sharciga tacliinta sare ee lagu tayeenaya waxbarashada dalka ayaa hor yaala baarlamaanka federaalk ee soomaaliya sharcigan ayaa suurtogelinaya in la helo jaamacado macalimiintaya leh kuwaasi oo soo saaraa mustaqbalka ardaytaya leh awood u yeelanaysa in ay la yimaadaan hal abuur dalka wax badan kusoo kordhiya ardayda wax ka barataa jaamacadaha dalka ayaa si weyn u soo dhaweeyey meelmarinta sharcigan oo ya, ay u arkaan inuu yahay kii ay ku aflixi lahaayeen oo ay ku heli lahaayeen xuquuq badan oo kaga maqan waxbarashada si beri ay u noqdaan arday waxsoo saar leh sharcigan ayaa sidoo kale waxa uu suurtogelinayaa in aqoonsi caalamiya ay helaan jaamacadaha waddanka isla markaana shahaadooyinka ay bixiyaan laga aqoonsado waddamada caalamka waa kuwan qaar ardeyda, ka mid a ardayda oo iyagu ka hadlaya sida ay u arkaan sharcigan tacliinta sare ee hor yaalla baarlamaanka federaalk ee soomaaliya

dhalinyarada iyo sharcigaas oo hadda socdo waxaa jeclaa lha in lasoo dadajiyo maadaama hadda ardadi oo badankood go jaamacadih ka baxay shaqlaaa xaafad jii adawaa arkaysa qaar mastar haysto oowhahaa mara waaa jeclaa laa inay soo dadejiya sidaa bayda badanudaboolanto markayqualbjaamadadhameeyo

cabdulqaadir cumar xaaji waa gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda xamar ahna dhinka caafimaadka jaamacadda waxa uu ka hadlayaa muhiimada sharcigan oo u leeyahay waxbarashada dalka anaga ka jaamacad ahaan waxaanu arken wax aada u wanaagsan xitaa wax laga soo daaisanaga in qlt am qlitg laqaado waxyaa aada umuhiimsan waxyaabaha kafa dadka ka faaidayan waxaa ugu weynweyn ardayda manhaj in la sameeyo develomentga ama qeybaha nidaam dejiyaasha ey dowladda inay waxdejiyaan nidaamkaasi ti hadhowda jaamacadii u hogaansami weysan in qodobo ay qabtaan waxaan isleea wax aad u wanaagsan oo waxaan soo dhaweynen nidaam walba ay dowladda keento in la qaato waajib waxaa kamid ah nidaam hada ugudambeeyey a keentay oo hemis number hems numberka ah

qaybka waxay leeda fydor oo kale oloyinka hada public healthia soo dhameeye o kale hada public healthia soo dhame jaamacadaha waay geeyaan mc h a geyaan lakin meel waxa jirto dowlada hoose faydhoorka loo yaqaan waxaa la geen karaa suuqyada waxay su ogaan karaan cunoyinka dhacay xoolaha xiligaas laqalayo kualitigooda waxaast waaa kale degada oo kale

ardayga dan ah jaamacada dan ah dowlada dan ah aniga waxaa dhihi lahaa in la dedejiya oo la ansixiyo wixii dan u ah dadka ama communityga waxaa reprsented u ah ama waxaa matela baarlamank so marka waxaa umalaynaya wixii xun inaysa n aadeen wixii fiican a inuu qaado doonaan soo marka qodob kale aan takiidinaya waxay tahay in

faida u ahan intaba iyagoo ka eegaya dhinacyo badl oo ay ka eegayaan waxaan u malaynaya in qodobadaasna ay qaadan doonaan inshaء allah zakria axmed muuse t vga shabelleh muqdisho